udiyar garowga munaasabadda ciid ul fitriga oo ay ka harsan yihiin maalmo kooban ayaa si weyn looga dareemayaa xilligan magaalada garowga ee xarunta Puntland iyadoo goobaha ganacsiga laga dareemayo mashquul aad u badan siiba goobaha laga helo agabyada kala duwan ee udiyar garowga munaasabadda ciid carwooyin kooban ayaana lagu iibiyo dharka iyo alaabaha kale ee laga maarmaanka u ah munaasabadda ayaa laga dareemayaa mashquulka sida TV ga Universal u sheegay Cabdullaahi Shiine oo ah maamulaha carwo ka taabto iidan iyo iida hore waxaan oran karayaa wax yar bay ku kala duwan yihiin sababta waxa weeye sanadka wuxuu ku soo beegmatay Ramadaanta ama ciidda ay ku soo boogtay xilli barwaaqo ah oo dadku waxa weeye ay kala degeen ay barwaaqaysan yihiin oo xooluhu waxa weeye cabeen oo meel walba rays iyo qabow lagu jiro alxamdulillaah ilaah ma hadda askala waxaan leenahay nooso yahay ilaah noo saaidiyo marka sanadka horena xoolo wax mooda iyo tan inta ku kala duwan xagga barwaaqada dadka ayaa iyaguna si weyn ugu hawlan sida ay u iibsan lahaayeen waxyaalaha kala duwan ee ay doonayaan inay kaga qayb qaataan maalinta ciidda oo foodo inagu soo haysa dhinaca kale waxaa iyaguna jira dad badan oo awoodin si lamida dadkan hadda iibsanaya agabyada kala duwan ay doonayaan inay kaga qayb qaataan maalinta ciidda dadkaasoona iyagu awood u lahayn inay iibsadaan waa kuwan qaar ka mid ah oo TV ga Universal la hadlay sideed ciyaal oo aqoon ah oo mid aan xambaarsanahay ayaan dadka walaalaha u soo dhaxgalay mid waa kuwan xambaarsanahay dadka walaalaha walaalahayga u soo dhaxgalay dadna maanta way faraxsan yihiin oo waxay rabaan ayay carwada kala soo degahayaan anigana maanta ilmahayga kii dhulka yaal xitaa waan u awoodi karaa lahay maxamed yuusuf jaamac tiga iyo maxamed cabduqaadir cali oo ah samafalayaal maalmihii ugu dambeysay magaalooyinka weyn ee garoway gaalkacyo ka waday barnaamijyo lacag lagu ururinayo dadka danyarta ah gaar ahaana kuwa agoomaha iyagoo adeegsanaya idaacadaha gudaha si dadkaas iyaguna uga qayb qaataan maalinta ciidda TV ga Universal waxay uga warrabeen meesha ay marayso hawsha ciidsiinta dadka danyarta ah gaar ahaana kuwa agoomaha muhiimadeenu waa inaan caruurta agoonta eena ku dhexnool aysan dareemin in ay ka maqan yihiin abayaashood oo aysan haysan fursad ay ku iidaan oo ay ku farxaan in ummada Soomaaliyeed dhaqankeenu wuxuu ahaa dhaqan la isku naxariisto dhaqan wax la isasiiyo dhaqan wax la istaro in dhaqankeenii aan noolayno sidaasna runtii ummada Soomaaliyeed ay u wada iido oo caruurta Soomaaliyeed kan aabihiis nool yahay iyo kii aabihiis dhintay iyo kan aan aabihiis saboolka yahay kan barakacaha intuba inay noqdaan caruur maalinta wada faraxsan waxaa ma waayahan dhawadnay sidaa u ciisilin agoonta afar maalmood ka hor waxaa ciidsiinay 85 caruur ah sidii looga bartay dhalinyarada ayagoo bacwooda wataan iyo hooyooyinka waxaan tagayna caruurinka waxaan tagayna mislayaasha waxaan tagayna wadooyinka waxaan istaajinayna qof walba ka qayb qaato inuu ka farxiyo agoon sidoo kalena ka farxiyo qof maskiin ah gudahaan dadka islaamka ayaa gudanaya waajibaadka bisha barakeysan ee ramadaan ee gabagabada ku sii siqaysa sanad waliba marka la gaaro waqtiyadan oo kale ayaa mashquulka loogu jiro dabaaldega munaasabadda ciidul fitriga si weyn looga dareemaa magaalada garoway iyo guud ahaan dunida islaamka maxamed xuseen dheere wararka telefishinka caalamiga ah universal magaalada garoway